marka horta soo aruuro soo dhawaada bal soo dhawaada soo dhawaada oo soo dhawaada farxifiska shacabkeena na daawanayo hadday noqoto faaniskaaga hadday noqoto kolay kolay waxa weeye inta na daawanayso dhan maxaad dhihi lahayd farxiya asalaamu calaykum walaalahay waa idin salaam horta weligay allah live kusoo gelin facebook intaanteen marka maanta waxa isoo geliyay sababta isoo gelisay waa muhiim horta waa idin salaam 110 afrikaan idin salaam walaalahay aad iyo aad aan idin salaamay waa idin jeclahay saa ii jeceshina idin jeclahay inshaallah marka muhiimadda inta isugu imaano waxaa waaye walaalkeen maxamed deeq xasan oo xanuunsan oo aada u xanuunsan oo soo yahay iyo jirkiisa soo noqday murqihii ka dhammaadeen soo u yaalana kolba ah soomaali maxamed ee aawada aragteen oo hadda min kaga sheekeynaya marka muhiimadda inta isugu imaano waxaa waaye walaalkeen inaan caawino qofkii qof walba wuxuu ku caawin karo inuu ku caawiyo haba yaraatee qof walba wuxuu ku caawin karo inuu ku caawiyo umadeena soomaaliyeed meel kasta aad joogteen waana idin salaamay qofkii wax ku taraayana oo wax u diraayana wuxuu u diri karaa oo ugu diri karaa xaaskiisa oo shan ciyaalaha holan degan oo joogto waxaa la yidhaha faayiso daahir daamee oo waxaa ugu diri kartiin gofan gofan mise ayuu xawaalad kolleyfaaiso xawaalad daahir daamee ugu qoraysaa cidnaha u marsiin cid bil aadana uma marsiin laa ka aamin waayo xaaskiisii asiga uu qabay iyo shantiisa ciyaal u hayse wax walbaa berinta dhici kara aad joogto oo garabkiisa taagan marka qof kale in wax loo marsiiyo waaba qaladba ma fahamteen marka walaalahayo aad iyo aada idin jeclahay kolba annaga haddaa maanta iscaawin cid bil aadan oo kale oona caawinayso ha iska yar waa inaa annaga isgarab taagnaana waa inaa annaga iscaawinaa waa inaa annaga ah hiil iyo hoo iskule marka sababta inta caawina keentay waa jaceylka aan u qabna walaalkeen oo cudurkiisana yurub waaba laga waayaba daawadiisa waxaa laga helay maraykanka 150,000 oo pan 150,000 oo dollar aa lagu daaweynaa layidhi marka 150,000 oo dollar qof maanta gacanta ku hayso malaha haddaan la iskaashan sax waa inaan iskaashanaa soomaalina ka badan bay awoodaa ofcourse haddii ay idaacad isku yihiin wax ka badan ay awoodaa danka caawimaadana anigu horaan bay idinkugu ammaana haddaad soomaalitiin meel walba aad joogtaan soomaali waxay ku wanaagsan yihiin haddii aad tirahdo walaalow igarab qabo diyaar bay ku noqon dadkeena soomaaliyeed waa idin jecelahay waxaana idinku bartay aamina dhowr marka ay xanuunsanayd qof aan weligey oo aanan albaab aanan u garaacin masajidka qofkii marayaba lacag qof kasta wuuna siinaya haddana waxaa idinka codsanaynaa maxamed deeq inaan ula kacdaan oo inaan ala caawisaan soomaali aaday isku jecel yihiin horta soomaalida ma ogtaha iyagoon is uqoonin maanta albaabkasta kuusoo gaa iyagoon ku uqoon xataa cuntada gacanta kulaa jecel ugudo jecel isku qabaan waay bal adiga hadda laba gaal hadda gacanta cuntaa isla gashtaan wadaheel ay leyin mugdoanaga waa naas caawinaa walaalayaalo khayradaasaana keentay ilaahay idinkana khayr hadin siiyo annaga khayr ilaahay hana siiyo asigana ilaahay cudurkaa ka qaado inta soomaaliya inta islaam ilaahay khayra siiyo marka muhiimaddu waa tana waa tanaa xanaanta rambi iyadana waa ku darsatay walaalkeed uu yahay anaga dhanba walaalkeed wuu yahay laakiin xanaan wejigeeda waa idinku cusub yahay iyadana waa tanaa qolba maanta iyadana weligeed ayayna soo fariisan maanta waxay iyadana idin dhahaysaa maxamed deeq caawiya xanaan haye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa maanta aan weydiisanaa dadweynaha oo sharafta leh wiilka maxamed deeq xasan wuu xanuunsaa 2 sano hadduu kasii daray lacag daawadiisana waa la waayay yurub dhan waa laga waayay nasiib xumo marka daawadiisa haddaa la helay oo research lagu sameeyey maraykankana daawadiisa taalaa maraykankana waxay rabaan 150,000 150,000 maanta famil hadda iskugu tagaan hata ma aruurin karaan marka walaalaheena soomaaliyeed waxaan in weydiisanaa inaan la caawiyo fanaaniintana maasha allah meel walba ay joogaan hadda sida laki iyo farxiyo programkeen waxaa waa inaan show inta ugu sameyno oo lagu caawinayo tabcaraad oo maxamed deeq lagu caawinayo programkaasaa wadanaa fanaaniinta kale oo meel walba ay joogaanana waxaan jeclaan lahaa inay iyukana maaragtay ay show u sameeyaan si ay lacagtaas u aruurto lacagtaas 150,000 qof maanta bankigeeda ugu jirto maleh si walba u shaqaysiinba marka ilaahay hanan galab garo idinkana nagu caawiyo ilaahayna caafimaad ha siiyo ducadana waa muhiim qof walbo bilniyaha uu duceysa salaada markay dukanayso ilaahay walaalkay caafimaad ha siiyo cudurkan qof uu ku dhacaaya maleh qof uu ku dhaca waa yartahay milyankee waxa lagu leeyahay hal qof ku dhacaaya marka ilaahay ha ka qaado walaalkay maxamed deeq xasan waa walaalkay dhashe ilaahay ha ka qaado marka saasaan in leeyahay faaise daahir daamey ayaa la yidhaahdaa gabadha xaaskiisa oo lacagta aad kusoo jiraysiin faiza aa la yidhaahdaa daahir daamey nambarkeeda shaashada ka arkaysiin magaceeda otherwise xawilaada dahabshiil magaceeda kusoo qoraysiinani xawilaad magaceeda aad ugu qoraysaa qofkii raba inuu wax sadaqaysto faaise daahir daamey baad ku qoraysaa holland bay joogtaa xawaalada dahabshiil mase xawaalad kale ayaa